بسم الله الرحمن الرحيم نبدا وديه لمانتين با كوسو دواده وروخي نغه سو غاري دالكا يا عالم كنتيسا كلي او خيلغان او كلا اوغه براتا اناد كا داوتان خرونتا دخي او تلفزيون كا سهان كولي هي مغالدا هرغيسا وركنا واحد لا سوسين دونا انيغو سبير محمد شيخا قودبدا ورركينا واد كو داوان دونتان واخا اوغو دورون حكومه الصومالي لان ايا كو ايديساي اسلا ماركانا مسؤوليه دوشا كا سارتي ديبو دحا دورشوينكا حزبغا معارض كا وداني madaxweyne ku xigeenkii ugu horeeyay ee Soomaaliland yeelato mudane Xasan Ciise Jaamac ayaa xaalad caafimaad oo degdeg ah loo dhigay isbitaalka gargaar ee magaalada Tan Hargeysa mayorka magaalada Boorum ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay hal askari oo lagu dilay duleedka magaalada Boorum madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaac ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay ugu baaqday oo ay ka codsatay dawladda Turkiga inay shidaal baaris ku sameeyso biyaha badda Soomaaliya. Dawdiyaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan u diyaar garoobay qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.